daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saar oo gambeel kufur. Wararkii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka islamarkaasina kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo qoorta isgashtay, halkaasina ku kala jabay sheikh shariif iyo sheikh shariif sheikh axmed iyo ninka lagu magaaro cabdiraxmaan cabdishakuur oo fooda isdara, islamarkaasina ka baxay shirkii maanta ay ugu dambeysay ee ku dooran lahaayeen guddoomiye, hase yeeshee sheikh shariif iyo xasan sheikh maxamuud oo garab noqda, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey mucaaradkii oo kala jabay imaaraadka oo la sheegay in ay kusoo wajahan tahay dhaqaalihii xumahida adduunka ugu badnaa, hase ahaatee laga yaabo inuu dalka dhan dhaqaale darre u burburo. xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo gebi ahaanba isaga baxay madashiga xisbiyada qaran islamarkaasina ay ku madaysnaayeen xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda farmaajo, hase ahaatee halkaas ay ku kala jabeen. xisbiga wadajir ee hogaamiya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa isaga baxay madasha xisbiyada qaran ee dhowaan sameysteen xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hogaamiyaan ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxweyne farmaajo, sida uu xubin ka tirsan u xaqiijiyey warbaahinta ee dalka gudaha ka shaqeysa. go-aanka xisbiga wadajir ayaa yimid saacado kadib markii caawa ay soo shaac baxday in xisbiyada ay isku raaceen inay hogaamiyaan madasha loo doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga himilo qaran, islamarkaasina in muddo ah ay midaysnaayeen, hase ahaatee iminka laysku qaleefay halkaasina ay ku kala jabeen. si kastaba xisbiga wadajir ayaa la sheegayaa inuu kasoo horjeestay islamarkaasina diidanaa in hoggaan loo sameeyo xisbiyada kadib markii la qaadan waayey taladii uu soo jeediyey oo ay go-aansadeen inay bannaanka ka istaagaan, hase yeeshee ugu dambeyn ay caawa burburtay. xubin sare oo ka tirsan xisbiga wadajir ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo jeediyeen in la doorto isku xira, islamarkaasina aysan habboonayn in guddoomiye ay yeeshaan madasha aysan jirin mabda' guud iyo siyaasadeed ay xisbiyada ku midaysan yihiin, hase ahaatee aan loo baahnayn iminka in guddoomiye la doorto. waa xisbiga wadajir ayaa soo jeediyey in guddoomiye aan la dooran, haddii guddoomiye la dooranaya cabdiraxmaan cabdishakuur loo doorto, hase ahaatee isku xirnaan oo keliya ay xisbiyada ku midaysnaayaan, hase yeeshee arrintaasi ayaa laga diiday, ayagana waa iskaga bixin halkaasi. qaar ka tirsan xildhibaanada xisbiga UBD oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr maalmood ay isku dayeen inay cabdiraxmaan cabdishakuur qanciyaan inuusan ka bixin isbahaysiga xisbiyada, balse uu ka diiday kulankii ugu dambeyntiina oo la isku fahmi waayey ayaa dhacay shalay, islamarkaasina halkaasi ayay ku kala tageen. cabdiraxmaan cabdishakuur oo mowqif cad kasoo istaagay xisbiyada mucaaradka ah oo kala hogaamiyaan kuwa ugu sarsareeya sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh ayaa dhahay aniga bannaanka ayaan ka joogaa. waxay sheegeen in cabdiraxmaan uu doonayo inuu isaga guddoomiye loo doorto, haddii aysan taasi dhacayna aanba la yeelin guddoomiye labadaas markii ay dhici weysane uu qaatay go-aan uu kaga baxayo madasha xisbiyada qaran, islamarkaasina gebi ahaanba uu laalay go-aamadaasi. si kastaba xubnaha wadajir waxay sheegeen in taasi aysan jirin, balse waxaa la isku qabtay ay tahay farsamo iyo qaabka loo wajahayo muhiimadda xisbiyada, taas oo sheegeen inay meel qaldan lagu wado, hase ahaatee oo go-aansaday xisbiga wadajir inuu iskaga haro. hase ahaatee waxaa iminka midoobay oo guddoomiyena loo doortay sheikh shariif sheikh axmed, hase yeeshee xisbiyo kaloo mucaarada ayaa la leeyahay oo sida caan u ahayn ayaa ku midaysan. xildhibaanada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan rumaysan yihiin in maqnaanshaha xisbiga wadajir keliya aysan wax badan soo kordhin doonin, maadaama dhammaan xisbiyada waaweyn ee dalka ay ku jiraan madasha islamarkaasina ay midoobeen oo iminkana u yahay guddoomiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed, hase ahaatee arrinkaasi ayaan la ogeyn sida uu u socon doono, maadaama wararkan ay soo bixayso xisbiga xasan sheikh maxamuud ay waawaan kala dhexayso fahad yaasin oo ah furaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo dowlad wadaag in halkaas lagu sameeyo. wararka qaar ayaa sheegaya in farmaajo uu damacsan yahay in mucaaradka ay dowladda kusoo biiraan, islamarkaasina ay dowladda noqoto dowlad wadaag, halkaasina laga yaabo in xilal kororsi halkaasi uu ka helo xildhibaanadana sidaa loo kordhiyo, maadaama ay dowladda si wanaagsan u shaqaynayso. waxaa laga yaabaa arrintaasi inay suuro gasho, hase ahaatee qodobadayna xiga ayaan sii gelaynaa. imaaraadka oo wajahaya musiibad dhaqaale tii ugu cusleed abid, hase ahaatee musiibadan ayaa laga dayrinayaa. magaalada Dubai ee dalka imaaraadka carabta ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wajahdo musiibad dhaqaale, iyadoona lagu baaqay inay qaado tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah arrinkaasi. xuseen sajwani oo ah ganacsade weyn oo imaaraadka si weyn looga yaqaano, islamarkaasina aas-aasay iyo guddoomiyaha shirkadda damac
Production ayaa si adag u sheegay in loo baahan yahay in laga hortago musiibada dhaqaale ee iminka soo socota. Ganacsadahan ayaa sidoo kale waxa uu carrabka ku dhuftay ama ku adkeeyay in lagama maarmaan ah tahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo ka dhan ah sababaha musiibadaasi dhaqaalaha horseedi karta oo ah mid la xiriirta dib u dhiska xad dhaafka ah ee iminka ay ka socdo magaalada Dubai, isla markaasina ay laga yaabo dhaqaale xumo inay keento. Sajwani oo waraysi gaar ah siiyay wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa waxa uu soo jeeday in arrin ah la hakiyo dhammaan mashaariicda dhismaha Dubai muddo dhan hal ama laba sano si loogu badbaadiyo musiibada dhaqaale ee arrinkaasi soo wajihi karta. Hadda waxa aanu taagannahay kala badhka dariiqa, ama waa in aan wax ka qabannaa mushkiladda, ama waa in aan fiirsanaa musiibada, ayuu yidhi Xuseen Sajwani. Sajwani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la iska dhigtirin arrintani ay horseedi karto dhaawac dhaqaale oo ku yimaado bangiyada maxalliga ah ee ka howlgala waddankaasi gudihiisa, isla markaasina laga yaabo in halkaasi dhaqaale xooggan halkaasi ay ku burburaan. Isagoona si cad u bidaamiyey in burburkaasi dhaqaale uu ka dhalan karo haddii dhimashadu ay sii farabataan oo ay xadka ka baxaan welina kuwa guryaha iyo hoteeladu inay sabab doonaan hoos u dhac qiimaha kirada iyo dakhliga soo gala dalka Imaaraadka, taas oo keeni karta in dalkaasi burbur dhaqaale xooggan uu soo wajaho. Hase yeeshee, dhaqaalyahankan ama ganacsayahan ayaa arrintaas ka digay, isla markaasina si la yaab leh ku noqotay maadaama waddanka dhisme aad iyo aad u fara badan uu ka socdo. Hase yeeshee, arrintaana uu sheegay in dhaqaale xumo ay soo gaari karto. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa leh Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan idiin haynaa daawadayaal. Madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir, kana mid ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskii dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka Ahlusunna. Heshiiska oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in Ahlusunna laga siiyo xildhibaanada galmudug ilaa 35 xildhibaan, halka 54 kalena ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Heshiiska oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlusunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wadajir ah u soo magacaabeen guddiga farsamada ee doorashooyinka galmudug. Heshiiska ayaa waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharbaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlusunna, taasoo sababtay xiisadda ka taagan dhuusmareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacaawday guddi ka kooban ilaa 13 xubnood oo kuwaasi oo farsamada doorashooyinka galmudug, waxaana taas ka hor timid Ahlusunna oo ku eedeysay dowladda inay ka baxday heshiiskii lala galay. Hase ahaatee, waatan maanta heshiiskii lala galay soo bandhigtay, taasna waxaa caddaanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ay ugu baxday ballantii Ahlusunna Waljamaaca. Madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir ayaa warqadda ku qorneen luqadda Ingiriiska u dira beesha caalamka, wuxuuna raaciyay heshiiska dhex maray dowladda iyo Ahlusunna. Wuxuu waraaqadda ku caddeeyey inay dowladda ka baxday heshiiskii la wada galay. Hase ahaatee, halkaasi ay fadeexad ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba heshiis halkaas kula gashay. Dhinaca kale, waxaa weli socda waanwaan arrintaas lagu xalinayo. Dhinaca kale, haddii aan u leexanno ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xafiiskiisa ku qaabilay Staffan Tillander, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Staffan Tillander. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee dowladood iyo labada shacab, iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay ka qaybta ugu tahay dib u soo kabashada dalka Soomaaliya, isla markaasina dhaqaale badan ay dowladda Sweden ugu ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya ku kabto. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladda saaxiibka ku dhowla ah Soomaaliya oo waqtiga dheer qaybta ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya siday u xoojin lahayd.
madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa oktoobar 16-kii 2019 waraaqadaha ka qaabilay safiirka ku gudoomay danjire staff oo bedelaya safiirka hore ee sweden anderen von kuller isla markaasina safiirkan cusub loosoo magacaabay xiriirka sweden iyo soomaaliya ayaa la leeyahay waa mid aad u qoto dheer hase ahaatee waxaa la sheegayaa in dowladda sweden ay garab taagan tahay dowladda soomaaliya isla markaasina ay hiil iyo hooba la taagan tahay maanta ayuu xafiiskiisa sida gaarka ku qaabilay ra-iisul wasaare xasan cali khayri halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar oo daa wararkii ugu dambeeyay xiisa leh iminka waxaa la sheegayaa guriga hooyooyinka inuu qarax ka dhacay sidoo kale waxaa la sheegayaa in fatahaadii webiga lagu baadin jiro arrintaasi musiibo qaran ay tahay madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayri oo gurmo deg deg a u diray dadkii halkaasi ku waxyoolay hase ahaatee qodobadaasi gadaal dambe ayaan kasoo dabadabanaa wixii kusoo kordho arrimaha halkaa naga daawanaysa waa calan sida fadlan ka mid noqo calan sida team oo subscribe ka saaro oo